duqeymaha ciidamada cirka Israa'iil ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Suuriya ayaa muujinaysa loolanka xoogan ee u dhaxeeya Israa'iil iyo Iran. Arrintani oo muujinaysa in mustaqbalka ay sababi karto isku dhac xoogan. Iran ayaa doonaysa inay xoojiso awooddeeda military ee gudaha dalka Suuriya, halka Israa'iilna ay doonaysa inay arrintani ay ka hortagto. Balse Iran ayaa aan marnaba muujin inay ka caajistay arrintaasi, waxayna xoojinaysaa xuduudeeda military. Waxaana sidoo kale ay muujinaysaa sida ay isugu kalsoon tahay labadani dhinac ayaa mid kastaaba waxa uu doonayaa inuu iska ilaaliyo dhinaca kale, balse isku dhacyada labada dhinac ayaa mustaqbalka sababi kara halis weyn oo ah inuu dagaalka fool ka fool ah dhexmaro. Weerarada iyo kala argoosiga u dhexeeya labadani dhinac ayaa ah kuwa in badan soo noqnoqday. Duqeynta Israa'iil ayaa laga yaabaa inay ka dhasheen afar gantaal oo horaantii usbuucani lagu soo riday dhanka xuduudda Suuriya, kuwaasi oo ay fashiliyeen hanaanka difaaca gantaalada Israa'iil. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Hudhud, Warka Star TV.